السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود كسر وسيرتو أكاديمي مجاعي بو عبد العزيز على نور فضل هذا تشانل كو عصبتها سبسكرايب ده هدي أهرين ولا تشوكتين فيديو غان لايك صار أصحاب تدنسي شير جري سيقوة فايدان انت أتكا فايدان لك عشر كان ما تحوكو سابسيني هاي Step Responsi of RL Circuit RL Circuit وغيب كميد أه شابتر كيان كسو هاد ليني أو أهاي First Order Circuit ولي ما قايب تا step responsiga oo ay ku jirto source gale qaybta source gale oo voltage ku jiro ayaan waxad leen waxa hore uga soo hadalnay RC circuit ee hore uga soo hadalnay RC circuit ee hore uga soo hadalnay oo soo falanqeynay hadii aadan fahmin casharkan casharada korriyo ayuu ku jiraa saddexda cashar oo korriyo casharkan ayaa uga hadalnay RC circuit marka soo daawo si aad concept badan uga soo heshid sidoo kale hore waxa uga soo hadalnay natural response of r natural response of rl circuit rl circuit noora uga soo hadalnay isla chapter kan ku laabo hadii aadan daawan halkan ay soo saareyna halkaas ka daawo asna concept fiican ayad ka soo helaysaa waayo way isku xiran yihiin casharadu marka maanta casharkan aan bilaabayna horta step response of rl circuit waxa laga wadaa step response waxa laga wadaa waxa ku jira fiidaas ku jirta fiidaas ayaa ku jirta sidoo kale RL na waa resistor iyo inductor labadaas waxa laga wadaa RL na labadaas laga wadaa marka ciwaanka intaas uu ka sameysan yahay marka sawirka koobaad wuxuu sheegayaa ciwaanka uu sheegayaa oo ah step response of RL circuit sidoo kale sawirka labaad ayuu switchkii la xiray meeshaan waxa ku jira ujeeddaa switcha ku jira switchka markuu switchu ka weyn yahay 0 oo xiran yahay ayuu muujinayaa hadaba ujeedkeenu waa maxay ujeedkeenu waxa weeye inaan soo helno circuit-kan macnaheedu inductor-kan waxaan ognahay inductor-ku L macnaheedu inductor-ku wuxuu kaydiyaa sidaan ognahay wuxuu kaydiyaa current guarantee uu keydiyaa hadaba waxaan raadinaynaa markii time-ku uu ka yar yahay 0 guarantee-ga initial guarantee-ga ama I0 ama I0-da ku kaydsaneed inductor-kan ayaan raadinaynaa inductor-kan I0-da ku kaydsaneed ayaan raadinaynaa waa ta koobaad tan labaad waxaan raadinaynaa markii time-kan uu xiran yahay macnaheedu switch-kan markuu xiran yahay sawirkan la joogo oo switch-kan uu xiran yahay guarantee-ga macnaha guarantee inta kasoo baxaya Soomaa guarantee-gan inta maraya oo inta kasoo baxaya intuu heerku taagan yahay ma ka weyn yahay guarantee ku kaydsanay markii hore I0 ahayd mase ka weyn yahay marka adiga markii waqtigu uu ka weyn yahay 0 ayaan raadinaynaa guarantee-gu xaaladda uu ku sugan yahay iyo markuu time-ku ka yar yahay 0 guarantee-gu xaaladda uu ku sugan yahay ayaan raadinaynaa horta marka koowaad aan bilaawno falanqaynteena time-ku markuu ka yar yahay 0 waxaan haysanaa inductor-ka intuu ka yarsan waxaan u qaadanaynaa I0 ayaan u qaadanaynaa hadaba I0-das maadaama ay noo kaydsan tahay waxaan raadinaynaa sawirkan aan tegaynaa marka macnaha markii time-ku uu ka yar yahay 0 waxaan haysanaa I0 guarantee-ga halka suucadda sawirkan aan tegaynaa markii time-ku uu ka weyn yahay 0 waxaan leenahay waxaan ku apply gareynaynaa KVL ayaan ku apply gareynaynaa meeshaan qaybtan kore waxaan ku apply gareynaynaa macnaha sawirka dhan waxaan ku apply gareynaynaa KVL sidaan ognaysaan loogu apply garey jiray closed loop ayuu ahaa waxaan leenahay marka minus VS plus VR ila arta VR aa maraysa plus halkan oo ah VL VD inductor intaa markaan sameyno waxaan leenahay voltage-kan iyada qiimaan haysanaa oo waan la siiyey marka sidaan usoo qaadanay waxaan leenahay V S plus
فولتج كان في ار نوحال وهلا ار او لو قلت اي اللي ايضا مدام السيريس اي هين ايضا والسين بلاس في ال نوحال وهلا ال change of current لو قيب شيء change of time change of time أعلن. أنت أنا وحنا كدقني على إسلا كيف الكيان فولتج صهيل. أوكي. هل كان إنك سويلنا وأن ففرنا قاعدة أنا ففرنا سعى وصهيلنا أيد هسا صهيلنا أيد هسا نومهم سن أيد هسا شيلنا. ما هو البوحان وقايبنا يا ال أي نقايبنا يا. قايبتنا وصهر مرنا وحنا لا يعي change of current لو قيب شيء change of time and plus halkan hadii loo qaybsho lt tan ay weydatay waxay noqonaysaa r divided by l i minus tan hadii loo qaybsho waxay noqonaysaa v s loo qaybshay l intaas ka soo baxays halka marka marayno waxaan dhahaynaa qaybtan ayan tan ayan wareejinaynaa waxaan leenahay horta KCLK sidan ognahaba C equal 0 ka tagnay halkan sorry C equal 0 waaye halkan C equal 0 waaye marka A equal 0 nac ka marinayna qaybtan nac ka marinayna wixii halkan ka xiga intaan ayaan nac marinayna dhacas marinayna tan sidan soo qaadanayna waxaan leenahay halkan la tagayna waxaan leenahay D I D T waxay la mid tahay minus r i divided by l plus v s divided by l itaas aanayna halka marka marsiinayno oo aan wareejinay waxaan qaadanaynaa meesha waxaan ka saaraynaa l lcm u qaadanayna horta l tan lcm u qaadanayna halkan saan uxariiq waxaan qaadanaynaa lcm u qaadanaa tan sida usoo qaado d i e t equal minus r i plus v s divided by l maadaama lcm ka isku yahay hal xabaan ka qaadana halkaa markaa marayno waxaan ka saaraynaa common ahaana waxaan uga saaraynaa minus r l ayaan common uga saaraynaa minus r l ayaan common uga saaraynaa marka waxay noqonaysaa qaybtaasa weli wadnaa waxay noqonaysaa d i d t is equal minus r divided by l oo la mid ah i minus vs anaa minus rta markaa korka saartid firi rta markaa korka saartid ayda rti la socoto isla baxayaan sax laakiin vs tan waxa u qaybsanaysa r waayo r ka saartay rti markaa inta la saartay rti markaa tan la saartay rta soo bixin laakiin kan markaa ka saartay ayga dhamaa ka saartay way u qaybsanaysaa halkaan u qaybsanaysaa sidaa darteed ayaan u qaybinay qaybtan hoosaan u qaybin oo tana qaybtan ayaan u qaybin intaas inaa la fahamtaa filaya kadibaan waxaan leeyahay qaybtan tan intan iyo d t dan aan booska kala bedelayaa labadoodan dan booska kala bedelayaa waxaan leeyahay halkaan la imaanayaa d i meesha maxaan keenayaa marka i minus vs divided by r equal minus r l r by l dt halkaan ka dhigaya intaas markaas sameeyo meel walba waxaan gelinayaa integration aan gelinayaa marka halkan waxaan gelinayaa integration oo ka bilaabanaysa maadaama ay dt tahay inta waxay ku agtay t intaana waxay ku ag tahay t 0 halkaana integration aan gelinaya waxaan leeyahay kor waxay ku ag tahay t
TC ay ku egtahay, halkaana zero ay kasoo bilaabanaysaa. Intaas aan geliyo. Halkaa markaan geliyo waxaan furfuraynaa qaybtaana furfuraynaa oo aan barandhinaynaa si aan usoo helno ugu dambeyn IT saa usoo helno. Tanaan wadaynaa waxaan leenahay kor waxaa kasoo baxaya lean I minus PS divided by R oo ku dhiibsan I0 T0 T I0 ha halkan hoos waa I0 halkan waa I0 halkaas korona waa IT is equal minus R by L T I0 halkan ayadana waa I0 I0 0 kadib aan meeshaan ku bedelinayaa waxay noqonaysaa meeshaan lean kor waxaa kasoo baxaysa IT ila kor IT daas lagu bedelinayaa minus VS by R minus sidoo kale lean halkan waxay noqonaysaa I0 minus VS R is equal minus halkan I0 ku bedelmaysa waxay noqonaysaa T-deedu soo laabanaysaa R by L halkan T y T sorry halkan waa T des kadib waxay noqonaysaa T intaasaa kasoo baxaysa meesha square halka marka lean sida la sameeyo waa taqaana logarithmkii L labadana isku qaybinaysaa macnaha hadday kala jaran yihiin waa la isku qaybiyaa waxaan leeyahaa I T minus V S divided by R loo sii wada qaybshay loo qaybshay intaan ayana sida usoo qaadanaa I0 minus V S divided by R sax macnaha qoysaskii iska kaa dirsamin qoyskan koowaad waa ka weyn halkaanu kasoo xirmaa kan yar ayaana wadataa kanay wadataa halkaas kasoo xirmataa intaas waa labada qoysii ku kala yihiin iska kaa dirsamin marka equal R T qaacidada markay saan soo baxdo oo aan qaybtaan saas soo saarno waxaa la samaynayaa linka ayaan waxaa u qaadanaynaa exponential ayaan u qaadanaynaa haddii aan iska tirtirno qaybtaan hore si aan ugu shaqeyno space bannaan aan uga dhiganno haddii ay ku dhibayso macnaha oo aa rabto inaad dib ka raacdid casharka boos garayso marka hore soo daawo waayo hadda inaga spacekan ugu yar waxaan samaynaynaa marka linta exponential u qaadanaynaa marka qaybtaan waxay noqonaysaa kasoo haraysa I T minus V S divided by R macnaha waa qaybtaan hore qaybtaan hore qaybtaan kalena halkaasay ku dhacaysaa exponential tanna waxay noqonaysaa exponentialka ayay u noqonaysaa power u noqonaysaa equal waxaan dhahaynaa I0 minus V S divided by R oo exponential minus R by L T sidaasay noqonaysaa halkaa markaa soo saarno waxaad ognahay tanaan wareejinaynaa macnaa minus tana aan wareejinaynaa waxaan ka dhiganaa I T equal V S by R plus I0 minus V S by R oo ku dhifsan E marka waxaa ognahay tau inay lamid tahay L by R ay lamid tahay marka booskii waxaa ku bedelnaa L by R haddii lagu bedesho
أنا تي ده مجبت تي ده كمجبت L by R اللي متى هذا واحد كوب بدينا وعلنا E T divided by مدام أبسط كده إيه تاي تاو تاو أنك دينا قاعدة ذي مركة نحصل هني مدى قاعدة الكوبات ثم قاعدة اللبات قاعدة الكوبات نتاني إهد أو إهد كارن تيجي مركة تايم كو لمي دي هي زيرو وحي لمي تاي I زيرو مركة تايم كو كوين يهينا زيرو تان مركة تايم كو زيرو كوين يهينا وحصل هني I T أصل هني أو إنتا لمي ده وحي لمي تاي فولتج كان لسيو لو قبل قري أو لو قيب شان ريسيستر سيغان أو لو قد داري exponential ka current inta ku kaysanay markii hore iyo oo laga jaray voltage ka oo loo qabshay current resistance gas oo lagu dhiftay exponential ka resistance ga iyo inductor ka qiimis hadaba qaadan waxaan ku soo koobi karnaa ay current response wuxuu la mid yahay current gan macnaa current gan oo inta maraayo waxa la yiraahdaa ay infinity waayo time ku markuu ka weyn yahay 0 oo aan garanayn xilligu yahay qiimaheeda ay noqonaysaa ayaa qiimaheeda ay noqonaysaa oo lagu baray i 0 ala qos gali i 0 minus i infinity oo lagu dhiftay exponential intaas la mid ah hali ra marka si aan qaacado u heshay waxa u baahan tahay guarantee time ku markuu ka weyn yahay 0 oo macnaa infinity guarantee oo markii time ku ka weyn yahay 0 oo steady state ay tahay iyo guarantee markuu la mid yahay oo ka yar yahay ama la mid yahay 0 iyo ayadoo kala soo laabtay ayaa u baahan tahay bis labadaas dhima u baahan tahay qiimahan ay siira qiimaha ay siiray waxa ka soo heli kartaa time ku markuu ka yar yahay 0 qiimaha kale markuu time ku ka weyn yahay 0 ayaa soo heli kartaa marka qaacidadu waa tan aha qoro kadib waxa ku muujinaynaa sawiran ku muujinaynaa sawirada ayaan ku muujinaynaa guarantee-ga waxa ognahay sawirkan saa markaan iraano su'aalo kale halkaan waxa u qaadanaynaa guarantee-ga i t waad halkaana waa time-ka t waxaana 1 2 3 iskaba dhehba halkaan waxa ka dhigtaa i 0 halkaan waxay noqonaysaa halkaas waxay noqonaysaa i 0 halkaana waxay noqonaysaa v s by r waayo v s tan su'aal qaacidan tiri hadii t0 hadda way burburaysaa muujida t0 oo laga jaray exponential kan way soo hoos u soo dhacaysaa hoos markii u soo dhacdo markii dhamaato oo 0 tagto ma dhaafi karto 0 aydan 0 ma noqon karto it aydan 0 ma noqon karto waayo qaybtan ayaa fixed ah markii qaybtan markii halkaas la mid tahay halkaas istaageysa halkaas ay istaageysa waxay noqonaysaa constant ay noqonaysaa mar leeba marka exponential kan macnaha metay karo 0 kama dhigi karo laakiin t t0 ayaa dikay ku sameeyay current ku sameeyay hadaba hadii aad haysatid current aad haysatid voltage-na waa soo heli kartaa inta aan maanta ku soo gabagabeynayna casharkeena waxaan si wadi doonaa falanqaynta iyo example aan ka sameeyo doonaa step response of RL circuit aad iyo aad ugu maasan tahay daawashada casharkan